hawshaa suldaanka ka timiday ee dhibta ah ayaan jirka jiraayid ku saabsanyahay. Anigu waxaan ahay guddidii isagaa u ballan qaaday nabadgelyada dowladdana ballanta la gashay guddoomiyaheedii baan suldaanka waxaan la soo galay raggii u tegey baana 20 oday oo jibriil iska kooban baan ugu tignay ballan baan la soo galay waan isdhaarsanay ballantii baan Soomaaliland la galay oo la galay maamulka gobolka iyo ka degmadaba dawladdiina way gaadhay marka sidaa dartiid annagu oo taladii ku maqan dawladda sareena way gaadhay baan macnaheedu ugu tahay dawladdiina way gaadhaan leh macnaha dawladdi gobolka iyo tii degmadaba markaan hawsha u keenay dawladda sareena warkaasi iyadaaba kuwanade ka wakiila sidaa dartiid ballantii wuu ka baxay suldaanku annagu ragga dhibbanaha abaanahay ee iminka loo haystay kiiskii kadib haddana markii hawshu dhacday dee jibriil markuu isku yimiday hadduu wax garad lahaa iyo hadduu cid walba ahaa in mar labaad lagu noqdaba haddana la qorsheeyey haddana ragga loo diray baan anigu ka mid ahaa anigoo guddoomiye telefoonna waan ka weynay mayrka ninka ma garanaysaa suldaanka ergooyin baan u diranay hadalkayagii wuu gaadhay wuu iska diiday inuu nala hadlo la kulan daayo uun diiday inuu nala hadlan marka waxaan caddaynaynaa warkii uu ka hadlay ee uu ku hadlay ee uu odayaasha ay kula socdaa kulama socono annagu na dilay ballantii aan la soo galay buu nagu dilay ballantii aan dawladda u keenay baa nagu beenowday odaya been sheegay baan noqonay sidaa darteed suldaanka ay waxaa uu waday iyo waxa uu sheegtay midna kuma raacsani umana dooran aanu isaga waxba fariin uma dirayo wax alla wax fariin oon u dirayaa ma jirto dee ballantii aan shalay la galay buu igaga baxay oo igu dilay ninka uu yoolka saaray baan anigu ah shalayna waan doonay warkaygii baa gaar aarila hadal baan igu iska diiday waxba fariin uma dirayo ninka uu ka baxay wixii aan u dooranay hawshaay dee wixii kale isagu yeelay yeeli annaga nama qusaysa haddeed kumana raacsanin wasalaamu calaykum halkan waxaan iskugu nimidnay oon ka hadlaynaa oo waajib ilaahay na dul dhigay aan ka hadlaynaa suldaanka iyaga han dooranay ee magaca jibriil yuunis aan u dooranay ee sidaan u dooranay la ogaa halka maanta uu marayo iyo wuxuu nagu tilmaamay baan ka hadlaynaa haddaan jibriil yuunis nahay suldaanka kada buurso xure uma aanaan doore dhul gada bursi oo ka maqan doon ma aanaan odhan waxaan idhi cimaamadda iyo koofiyadda waxaan u saarnay waxa ummadda ilaahay leedahay ee soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hogaamiyaan u dooranay hadduu ka bayray oo hoggaankii uu ka bayray cid markuu baxayay tolkii uu la tashadayna ayna jirin uu iskii u baxay maantana uu leeyahay tolkay baa ila socda odayadaydibaa ila socdaa uu leeyahay ahnahay kuwii doortay baa naanu kuwa maanta yimiday ma nihin kuwii markii la dooranaya aasaaska ilaa bilowgiisi goobjoog ka habanna suldaankayaga waxaan leenahay wixii aan kuu dooranay waad ka baxday waxa aad ka baxdayna kugulama soconno haddaan jibriil yuunis nahay wixii aan ku dooranay ku soo noqo soomaalilandna waxaan leenahay annagu jibriil yuunis baana la yidhaa waxaan nahay ummadda ilaahay baan og dowladnimadani maanta dadka dedanta ku qabaay boodboodsiinayo dadkii sameeyey baa nahay inta ilaahay ku sokaysa aqalkan shalay dhisnayna maanta ma burburi karo mana burburinayno magacayaga iyo sharaftayadaa ka weyn marka waxa suldaankaasi sameeyo ee dhibaato uu keeno annagu kulama jirna haddaan jibriil yuunisna kulamana aanaan dooranin umana aanaan dooranin hadda iminkana raalli kama nihin dadka gobolka degan uunbaan annagu odayaashiisa ka mid nahay wanaagga hadduu keenana waa suldaanka iyagii xumaan hadduu bashaysayna xumaantaa shaqo kuma lihin
sidaasaan annagu go'aanka juniors magacii juniors aanu ku hadlaya oo aniga oo ah maxamuud umar cadaawo waliba in go'aanka iyagu wasda halkan maanta waxaanu isku nimid go'aan ah inaan maanta hadii aan nahay dhalinyaradii salaadiintii waxgaradkii aqoonyahankii beesha jibriyoonis aan halkan ka cadayno hawshii uu suldaanka iyagu awduurka u galay ee uu habeenkii dhoweyna eeda nagu soo leexiyo uu yidhi odayada iyo dhallinyartu way nagula socdaan inaanan maanta aan halkan ka cadaynayno oon leenahay suldaanka iyagu hawshii aan u dooranay uu ka baxay hawsha dagaal ama jabhad uu ku jirana kulama socono annagu waxaan u dooranay suldaankayaga inuu cimaamadii iyo koofiyadii iyo dhaqankii hawnoo sido ee laakiin umanu dooran inuu maaragtaanay buurta galo oo uu qori qaato suldaanna waa laga fiican yahay wixii qori qaata annagoo danahayagii iyo howlo badan u seegnay oo maaragtaanay dagaalkaa ku seegnay waxaan halkan maanta ka cadaynaynaa annagoo u dhan kolkan hawshii rogrognay een ruugnay inaanan maanta laga bilaabo hawshaas ay isaga ku keli tahay oo billaahi tawfiq af masiibo lagama dhowro ninkaa suldaanka ah annagaa boqornay ahayd annagaa dooranay wixii aan u dooranay wuxuu ahaa arrimaha dhaqanka laakiin annagu jabhad uma dooran in dad awlaayo uma dooran dhibaatooyin waaweyn buu ummadani jibriil yoonise soo gaadhsiiyo waa looga rag badan oo naqara waa kii la xidhay ee hargeysa lagu xidhay heshiisyaa la galay heshiisyadii isagaa ka baxay ummadda somalilan waxaan leenahay annagu haddaan nahay beesha jibriil yoonis waddankan madaxweyne xigeen baan ka noqonnay madaxweynaa ka noqonnay waxaan idiin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonnay oo annagu aan dhisnay ma duminayno ninkaas suldaankiina waxa uu sheegayo ee jabhadnimada ah kuma qabno wax naga maqan oo samaroon ka maqan oo annaga naga maqan gaar ahaani ma jiro madaxweyneabaan ka noqonay waddankan marka waa annagu dadka ugu dambeeya haddii wax la duminayo ayaa noqon doonaa laakiin annagoo madaxweynaha oo waddankan dhisnay beesha somalilan dowladda somalilan waxaan u sheegaynaa ninkaasi annagu waxa uu sheeganayo kulama qabno waan ka tegnay riyoonis halkan maanta hadduu isugu yimiday oo suldaanka halkaa joogaha laga taliya la yidhi in waxaa fiican haddiiaa la yidhaha suldaanka annagu wax kaloon odhanaynaa ma jiro suldaanka iyagii baa tahay waxaan kuu dooranay inaad nu hogaamiso inaad waddankaa muxuu ahaa sida suldaanada kale aad ahaato inaad kolkaa wax la qabato ood hor kacdo inaan kuu dooranay halkaa kumaanaan doorana marka u horeysa tashaan ku leenahay ka tasha halkaa tolkaa ka tashay ku yidhaahdeen in jibriil yoonis lagu burburiyena magacaagana ma doonayno dadweynaha sharafto halkan isugu yimiday kuna yimiday magaca jibriil yoonis inaan ka hadalno arrintaa haddii la dhacdada ah maalinta dhowey dhacday asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan leenahay iyadoo magaca jibriil yoonis aan ku hadlayno ninkaa suldaan wabar uma dooran inuu jabhad noqdo uma anaan dooran inuu dilaan noqdona uma anaan dooran in dad la boobana uma anaan dooran suldaan dadkiisa haddii la dhaahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona miiska dushiisa ku xisaabtama hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u dooranay wax alla waxaa iminka uu ku jiro uma anaan dooran wuu ka baxay wixii aan u dooranay waxaan leeyahay jibriil kuguma raacsana waxaa kumala dooranay iska daa ka soo hoyo dowladda iyo dowladweynahana aan kuu weydiino isticfaaf biyaan kuu soo diray maa naga aqbal inaan intaa ku weydiinana diyaar baan kuugu nahay aad ka soo noqoto
waxa la waxaa imika aad ku jirteen aan anagu ku dooran waxaan ku dooranayna ku soo noqo hiddihii dhaqankii ku soo noqo xeer dhaqameedkii ku soo noqo wixii naga maqan oo ku xisaabtana ku soo noqo sidaas aan kugula talinaynaa sidaas u ballanka iyaga iyo hadalada taloyadu ay tahay oo ku faraynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu